قار كميدا قودي دا معاليمينتا اي دوكسيادا واحبراشا دا قوبل كالسناق او مانتا فقارا بيرتا نورا تو اي مقالا دا عيرقابا كلاهد لاي اي تيفي غا عالمي غا استار تيفي ايا اوغو هرين باو سارد واحبراشا دا قوبل كالسناقو اي دي اي اي مشاهر كودي قايب كميدا كاقو يساتي ياغونا بيني اي هاد المالين تيشالي كاسو ييري قدوميا اي قدوميا كوحيقين كا وسارد واحبراشا دا اي قوبل كالسناقا وحينا معاليمين تاني وسير كا وسارد واحبراشا دا اي مدحوينا سومالي لان كدل بدين اي ارينتو دا سيدا او قدق سياه بدان واحوغا قبتان ياغونا اريما سيا اريما كالي كادليا وحا يرا هدين هالكا وحا تاغن مانتا او باق قدير دونا ان شالي ووركا صبحي وسارد واحبراشا دا قوبل كالسناقا كبينين ايا قدي دا معاليمين تدقما دا عيري قابو ودو او دمانتو اسكولا دو دنكا كوبان وحنو بينين ان هادل قدوميا وصارد احبرشا دا قول كسانا كسو بحاي هادل كاسو انو اركي ان هادل ان مدح لدولدعا وسا ورسارد ورغدا انو ان او قيني واحتا اي قدي دا معاليمين تا اي كو قران تاي كوب يو طبان قدي اه وحوي وصارد ان انو انسحيساي اسكولا انو صو دورتا او ناسحيي وقدوميا وحيرو كوحي رشو بارستيالا gudoomi ku xiyo kuna waa ku raacay hadalkaasi in badan ku cilciliyeen waxaanu beeneynaa inaan ahayn koox yar oo foodistayaal oo suuq ka yimi aanu nahay macallimiintii iyo muraayadii dalkan dadka iyo ubadka yareer soo koraya wax barayay taana ayaan daran u aragnaa in macallimiintii muraayadii dalka lagu sheego koox yar oo shoobaristayaal 600 macallin oo degmada ka tirsan baan gudi u nahay oo soo dooratay aanu ka cabanayna oo dib noqotay TV-ga inta horta la isu mariyo media in la isu mariyo ay ma wanaagsana laakiin gudoomiyihii iyo gudoomiyaha ku xigeenki waa maqlayseen oo macallimiintu waxay ku sheegeen inaani gudidi ahayn rasmi marka laga hadloona waa gudidi aan la seeliyeelin wasaaradda roolkeedina haddu ku soo ururo sidii bisar jiir gaadaya oo ay mushaarka ay run ka fikiraan sidii ay wax uga hadba goosan lahaayeen macallinka ka hadlana ay ilaadaan waa dambiil iyo waa sidan iyo caga jugleyn dee waxba ka socon maayaan TV-ga laftiisay ka qirteen nimankaasi inay lacag gooyeen sharci darro ah ay leeyeen cid baan ku ciidsiinayna maxaaran baa cid lagu ciidsiiya waa su'aale maxay saaw yeelayaan wasaarad waana wax ka qabataa arinta maanta hadaan nahay gudida macallimiinta waxay suuqa ay keenay baaq odhan maayaan anigu waa qaylo qaylaanu wadnaa qaylada waxaanu wadnaa qayladaas cidda ay khusaysaanu wadnaa waa baahda wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha ee wasiirka waxbarashada ayaanu wadnaa baahda oo isu dhan waxaanu ka wadnaa mushaarkayagii oo aanu mushaarkayagii oo la fadhataysanayo oo waxa aan mushaarkayagii aanu qaadano aan mushaarkayagu u badax banaaneyn waxaanu qaadanana aanu garanayn mushaarkayagaas oo markaa ay shalay u dambeysay in gunnadii oo lagu sheegay oo kordhiska oo madaxweynuhu noo kordhiyay ayaa ina dhee la kala baray oo badna qaniqnaasiyay badna ay la qaatay haweeyaan markaa waxyaabaha u dulqaadan mayno haddaan macallimiintiinahay anagu waanu shaqaynaa shaqa xaqna lagu leeyahay anagu mushaharkaanu dawladda xaq ugu leena nin aanu ku xadgudbi mayno foodistayaal lama nihin wax sharci aanu hadlaynaa dunidan cadaalad baa ka jirto dawlad baynu leenahay oo inoo dhaxa anagu shabarastayaal ma nihin iskuulada gobolka ayaana la kasoo xushay 600 oo macallin ayaana soo xushay oo idi wadayaaci karmayna idinku meeshii taga oo gudi gudoomiyuhu wuu fadhiyay markii nala xushay isaga laftigiisa wasaaradda gudihiisa fadhiyeena hawshii markaan dhameynayna maanta waa taa mushaharkayagii intii ugu dambeysay ee maxay tahay kordhiska ahayd 120% buu noo kordhiyay madaxweynuhu 110% baan la siiyay 110% kalena way goosteen masaakiin baa loo gooyay washmaana loo gooyay washmaanada laftigooda iskuuladeeda anaga u warhayna maxaa loo gooyay cid wax loo gooyay ma jirto masaakiintana anagaaba deeskay wax u siinaa laakiin masaakiin in lagala tashado macallimiinta oo loo yeedho la yidhaahdo waxaan goynaynaayo de maxay tahay masaakiinta u goynaynaa miyaan ahayd lacagta horta de waa la jaro de cidda kama saara qof waliba waa ogyahay macallin kasta iyo cid waliba way ogtay iyo maamule marka macallimiinta maxay heetoy mushaharka laga goynaya de dhibteeday leedahay waxa se jirta maamulayaasha laftigooda waxay sheegeen wasaaraddu inay la ogtahay wasaaraddu maamuluhu xaq wuxuu leeyahay macallinka inuu xisad kala xisaabtamo lacagtii seenu ku hadlamaa laakiin maanta oo maca ku codsanaynaa wasiirkeena wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxweyneheena muuse biixi inuunu wax nala qabto gobolka sanaag walibana gaar ahaan wasaaraddeena waxbarashadeena anagu waxaan leeyahay maadaama anagu noo eedsadeen gobolkeena oo walibana maamulkeena waxaa jecelnay in xilka ayaga aan laga qaado
حسابات كسد حسابات بين هذا وسارة ده وحبر الشدو وحيل هذا اللي بقدهم هي أرنتا ما أقولين ما أقولين معلمين تنوي كم يدسين إن أنا نقول أنا أرنتا أنا أحمد إلي سر ستار تي في مجلة عرقابه.